hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday mid kalena wuu ku dhaawacmay qarax maanta barqadii ka dhacay makhaayad ku taalaah meel ku dhow <muchos> xarunta gobolka jubbada hoose ee magaalada kismaayo qofka dhintay ayaa ka hor intauusan geeriyoon dhaawac ahaa loonala cararay isbitaalka guud ee magaalada kismaayo halkaasi oo markii dambe uu ku geeriyooday makhaayadda qarax uu ka dhacay oo ah meel ay dadku fadhiistaan ooy ku shaahaan ayaa markii qaraxa uu dhacay ku sugnaa dad isugu jiray odayaal askari iyo waayeel goobjooga ka mid ah dadkii goobta qaraxu ka dhacay ku sugnaa ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ka dhashay miine dhulka lagu aasay oo meel fog laga hagayey goobta qaraxu uu ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa ka agdhowaa xarunta bankiga dhexe ee soomaaliya laantiisa magaalada kismaayo iyo wasaaradda warfaafinta maamulka jubbalan magaalada kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee jubbaland waxaana lagu soo warramayaa in sababo aan la shaacin loo hakiyey doorashada aqalka hoose oo ilaa iyo hadda lagu doortay soddon iyo toddoba xildhibaan iyadoo ay harsan yihiin lix xildhibaan kuwaasi oo la sheegay in beelaha ay ku muransan yihiin halkii sane ee u dambeeyey ayay maamulka jubbaland waxay ku guulaysteen inay sugaan ammaanka magaalada kismaayo qaraxanina ayaa noqonaya kii ugu horreeyey muddadaasi ee ka dhaca magaalada kismaayo